واضح وضاني لبنان عينيني وعرفينا هلا السيوف. بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعن داود يال وحد كسر دواتان برامج كله هذا الأخطر كا تي في كشبله تضبط كم برامج كوا حاولين كجاي معني يا إسبتال كأمير إسبيشاليستي هوسبتال المجال هذا مقدشو وحنا مرتين وقاه الأخطر كا عذر هذا عرورته إسبتال كاسي دكتور عبد الله محمد بشير ورقع في ماتا ورقع في ماتا وحقق داود يال مركان وحان قد قلي دونا ورئيسيقا او آلا يالا ينو دكتر عبد الله محمد بشير وها دكتر كا عرورتا اسبتال كا امير اسبشاليستي هسبتال مقالاد مقدشو وغهران دكتور وحاد كسو دواتا تيفي كشبايلا قارهان برامج كلا هادا دكتر كا وكدو هاي وما سنتا وات هاي دكتور موضوع قد برامج كدب عن وحاوي هاي تلال كا عرورتا واح بدن وكسابسن برامجك أن كفا غيري دونو وغهرين بالهديات وشرح هذا شعبك الصوماليات برامجك داونا يا محان أنقانا تلالك عرورتا دبعا وما سنتهي تلالك عرورتا تلالك عرورتا واقب كم إذا عافماتك ودونك نكوبة هسن داد بضن يعرور بضن سيفوة وحنون بضن خطر وجيران وبدباد هو وحنون السياة الدفاع كاسو كالدفاع يا حنون ذاس إهلس وجيران تلالك عرورتا قاسة تلالك وقيبك من برايمر هيلث كيرك وعافماتك وانا قيبك من ذا إن وقفوا البو عرورة ولسيو قيبك من ذا هيومان رايتسك أما إنه حقوق اللي هي إن وهلو تلال كفل وحنا سنة والبو كبد بعده شن مليان عروض وقياسي ومش وجر اللي هيد هذا سقى هذا لين تلال كاس وأنا بتبادو وياه هي حنونا خيب كم إذا حنونا وعندها دكتورة وما سنت هاي تلال كعروض تمرك أنكس وجدبنو إمسا يا لوكال غيبيا تلالك أي قاتان عرورت؟ تلالك عرورت قاتان نوعي بذين هاي وأنا قيوب بذين هاي لكن مركب كوبيز قرينو عرورت ودن كينا تلالة ذي قاتان وأنا كنا نوعه أفاليبل كأما أهيلي كرنو وحان قاتان إلماها عرورت تلال سكوبي جيرو لدو بنتا وسكو جيران تلال له ديفتيريا تيتانوس برتوس هيباتيتس بي ايو هيموفيلس انفلوانسا وقيب كميدا ايو تلال له او بي في اما بوليو لو تلال الماء يمد مكيدشان او بي سي جي لو اخاتان انت هدا ايو مد مركي الماء حال سنه غاران او كلو لسيو وجد عدم ميسليسكا بدن علمي انت لسيو لكن حنونو kalo ilmaha laga talaal way jiraan laakin oo aan wadankeena ku fargareen karin xaq macnaha dhaqaale way jiraan aan tuuga la isticmaalo waxa dhitore in waqtiyada kala duwan ee la qaato talaalka caruurta waa waqtiyade in horta in la qaato talaalka caruurta wuxuu ka bilaabaa marka cunuga dhasho cunuga marka dhasho وحلو بها يعني تلالا ده خيب كمدا إن لو بلاو لكن أنا كودن كينا بدنا هو يوينكا وحيسيان مركي سيس ويكسو كلا اللي يجو بلي بر معناها لكن محال الرواع مرك عنوك إسبتال كو كل شو إنو غادو تلالا ده بي سي جي و أح تلالا كا تلالا ده أو بي في و بولي ده iyo talaalka loo hebitaas bi hadduu yaalo isbitaal markaas oo kale markoo dhashay cunuga waa la siin karaa waana waajib in la siiyo laakiin badanaa anaka wadankeena six weeks ka dib soo iska bilaabna macnaheedu maamooyinka oo cunuga dhasho waxaa loo baahan yahay talaal in loo bilaabo talaal BCG OBV
iyo hepatitis B haduu yeelo isbitaalka markaas oo in la siiyo cunug laakiin badana wadankeena iska macnaa dhaqan ahaan waxaan bilaawnaa six weeks macnaa waxaan leeyahay bil kadib markuu gaaro cunuga talaalka loo bilaabaa laakiin talaalka sida saxda ah waxaa la bilaabaa markuu dhasho cunuga talaalada khayrkana waa loo bilaabaa waa kuwan kuu sheega BCG-ga iyo OBV-ga iyo hepatitis B-ga waa tahay dottore marka loo eego dabcan talaalka caruurta أهمية إن تلاج أيو إلمه اللي هي إن تلالك أوقاته أما فإذا سدى أيه وجر تعرورته إن نسسها أوقاتان هبراعة تلالك هرتا إن عرورت تلالك قاتان وحا كوجر تفا إذوين مثلا حق بشو حق بغالة من علب إن وحون بتبادو وياي إن حنوم مثلا وكو إيمان لها بالشدة وحنا كبد بادية قتر بدن المها وجيران ما دام المها يكد دفاع يريهن دتكوينك وحكم إذا إن المها قار كم إذا إن هو يوينك إن لقيا بين السيف عن أسي من ناس كوكلة والدفاع بدن وصل لهن وحلقيا الم كم إذا إن هن فقط دروا يقولوا لي نحن هذا وحكى له كم إذا إن حنو نظر قار een ho ilmaha ay qabaan oo kale HIV oo kale een difaacoodu hooseeyo waxa kale oo kamid ilmaha qaar some autoimmune disease qalo qabo difaacoodu hooseeyo kale waxa soo qatar ay ugu jiraan maadaama ilmaha ay difaac yarihiin bulshadana waxay ugu jirtaa macnaha in ilmahaasi een xanuun badan ay dhif loo gareeyaan marka talaalku waa ahamiyad gaar ah wuxuu u leeyahay in difaac uu noqdo ilmaha ee gaashaan حنون بدن وكين لها. واتهاي دكتور هدي أنك هذا اللي طبعا فائدة ما أهمية ده يعني المها أقول لي هين وقاتو تلالك دبا محاقة ترها وخلا لنك رأي المها على سينين تلالك أما سيسحة وسن وقاعدا هبراعي لو تلقى لأن المها لو سي تلالك أسي هرتا قتر بدن هكدا لنك رو حنون بدن وحجرو والمها يقول نقولي هين وحنا مهم هو تلالك المها إلنا سيو وقتية لسيو المها أولية هو هذا إن سيسي واجب تاعي وحا كم إذا إن عنو جمرت مكو لشو وحا كله سبتال كو كل شيء إنه سيو تلالك تلالك أو أت أو دل الشدة إنه سيو عنو سيد بي سي جي وكله سيدا OBV وكله إن OBV zero إنه سي عنقة سبتالك كل شيء حقك اللي حدي مركز إن هو يدي عنقة الأشياء كدي سبتالك وكبحه وحواجب سارم والدك إن عنقة سو تلالك سو لما يستران حق وكل يعني واي مركز حدي مركز وقت هذا لسي عنقة وحكم إنه هو يدي مك six weeks مك اللي جوا وكله waxa cunuga la siiyaa ama bil iyo baro kale talaal la dhaho banta iyo OBV 1 marka bil kadib marka cunuga qaadato bil kadib waa hadana six weeks oo kale waa in macnaha cunuga uu hadana qaataa talaalkii labaad banta 2 OBV 2 markii bil laga joogo had kale ama 14 weeks oo kale cunugana uu dhameystirtaa hooyada talaalkiisa oo siisa band 3 OBV marka waa in saddexdaas waqti hooyada marka isbitaalka ka baxdo kale talaalka cunuga xaq u kulahaa ay siisa marka talaalka ay siiso waxaa jira hooyada talaal aad u iloobaan xanuun aad u badan waxaa jira mar walba joogta ah oo hooyadana ay helmaanto waa ay dhameystirin maamooyinka talaalka cunuga markuu jiro haduu san jirin markaas outbreak oo kale oo bisha sagaalaad oo kale la siiyo ilaa halka sano oo measles-ka ama jadeecada badanaa maamooyinkana way iloobaan inay siiyaan qaybtaas ay u dhameystiraan cunuga talaalkaas markuu qaato kadib waxaa jiro qaybo kale oo xoojin ah oo la siiyo cunuga haduu jiro 16 month oo kale ama adi hal sano barumku ku dhow yahay oo kale in la siiyo talaalka loo xoojiyo DB2 in la siiyo talaalka oo kale DBT
iyo measles oo kale in la siiyo een waxa jira marka sagaalkaas bulshada cunuga marka la siiyo talaalka waxa jira talaalka in macnaha qayb xoojin ah la siiyo waxa kamid ah een in la siiyo measles oo kale een DBT in la siiyo OBV booster oo xoojin ah la siiyo haddii cunuga 6 sano gaaro kale waxa DBT in la siin karaa oo asina lagu xoojin karaa een waa qaybaha ee waqtiga la siin karo ee macnaha talaalka cunuga marka hadii hooyada ay siinin badanaa maxaa xanuuno ka dhalan kara xanuuno badan ka dhalan kara cunuga ugu jira khataro maadaama cunuga difaac u sahlan een waxa ka soo qaadan karnaa hadda een jadeecada kale ama measles oo kale waa xanuun oo aad u faafa macnaha waa xanuun la iska talaalay midka uu faafi ugu kala xanuun uu faafo ku jira oo aad ku faafo marka xanuunkaas oo kale haduu u dilaaco ama outbreak sameeyo waxa lagu qiyaasaa halka cunugba in 9 of 10 macnaha sagaal cunugba tan cunug hal markii uu ku faafin karo marka xanuunkaas oo kale waa xanuun khatar ah een meelaha oo ilmaha iskugu yimaadaan oo kale for example ku bartaan oo kale iyo meelaha iskuulada ay wax ku bartaan oo kale meelaha ilmaha iskuulo nool yihiin house fillis ko kaamanka oo kale waxaas oo dhan waxay ugu jiraan khataro marka waa xanuun aad u faafi og xanuunkaas hadii xanuunkaas marka ee hooyada ilmaha ka talaalan waxay keenay wuxuu u keenaa dhaawacyo iyo bulsho bulshada qaybaheeda kale in uu cunuga u keeno waxyaalo caafimaad daro sida in cunuga u keeno in la'aan oo kale xanuunkaas waa qayb ka mid ah khatarta oo ugu jiran ilmaha waxaa kaloo ka mid ah in cunuga haddii aan laga daaweyn oo kale oo u keeno oo kale fiiraha oo kale caabuq ugu dhaco oo kale waa ilmaha waxay ugu dhintaan ugu badan waxaa ka mid ah pneumonia oo kale waxaa kaloo ka mid ah in cunuga oo haddii aanan laga daawin oo kale ee u keeno infection ku dhaco maskaxda oo kale waa qayb ka mid ah ayadana way keeni kartaa macnaha marka waxaa fiican maamada iyo bulshada in macnaha ay ka daaweyaan caruurta ilmaha waxaa kaloo ka mid ah xanuuno kale oo keeno bacterial infection sida hemophilus influenza xanuun dhaho oo ilmaha ka yar halka sano ama labada sano u keena caabuq ku dhaca fiiraha iyo meningitis oo kale u keeno marka waxaa keeni kartaa in cunuga uu dhinto xanuunadaas xanuunada ay keeni karto bakteeriyadaas oo kale hadaan laga talaalin cunuga waxaa kaloo ka mid ah kale tetanus oo kale ilmaha khatar ugu jiraan hadaan laga talaalin waxaa kaloo ka mid ah difteeriyada oo kale bartiska oo kale hepatitis B oo kale hadduusan ka haysan difaac buuxa waxaasoo kan waxay keeni karaan in bulshada caafimaad dare ay ugu jirto waa tahay doctore ka isbitaal ahaan qaybta caruurta oo aad dabcan qaabilsan tahay iyo qaybaha kale adeega aad bixisaan ee shacabka Soomaalida aad siisaan maxaa ka mid ah ama ka isbitaal amir ahaan adeegyada aad siisaan shacabka Soomaaliyeed maxaa ka mid ah isbitaalka Amir hadda wuxuu bixiyaa qaybaha kala ah qaybta caruurta oo ana hadda aniga dhakhtarka ka ahay iyo qaybta cudurada guud iyo wadnaha oo dhakhtar Xuseen Aydiid uu fadhiisto iyo wuxuu kaloo bixiyaa iyo qaybta haweenka cudurada haweenka ay fadhiisato Torres Khamar hadda waxaan bixinaa saddexdaas qaybood oo isbitaalka iyo intiis kale isbitaalku u dhameystiran yahay farmashigiisii shibaarkiisii iyo bukaanjiifkii la xiriira qaybahaas oo hadda aan bixino marka isbitaalka intaas oo hadda ku fargareeyo waa tahay ugu dambeyntii doctore maxay tahay talada aad siinayso hooyada ilmaha uurka ku sida talada aan siinayo hooyada uurka leh waxa waaye in siiso talaalka inuu dhameystirto cunuga maalinku dhasho oo isbitaalku ku dhashay
إلا maalinkii talaalka ugu dambeeyo iska jalkiisay inay u dhameystirto maalintii uu dhashay isbitaalka xaq u leedahay isbitaalka ay ku dhashay ay talaalka ka qaadanay ilaa maalinka ugu dambeeyo waa inay talaalka u dhameystirta talaalka saasina maadaama talaalku uu yahay difaac qayb ka mid ah xanuunada qaar waa tahay daawadayaalnisi aan toddobaadkan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka la hadal dhakhtarka ee TV ga Shabeelle barnaamijka toddobaadkan waxa uu idinkaga imaanayay isbitaalka Amir Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho waxaana marti igu ahaa Dr. Abdullahi Maxamed Bashiir oo ah dhakhtarka cudurrada caruurta ee isbitaalka Amir Specialist Hospital ee magaalada Muqdisho intaan dib u kulmi doono barnaamijkan la mid ah nabadgelyo Oh,